شركة تلا سومايا مانتا مدارك عالمي جاه بربرا كوسو دويسي كوح دخاتيرا او كسعوتا ودن كا مرايكان كا اقلينا كلا دوان كسامين دونا عسبتال كا قودة مقالة ده هرقيسا كوح دا سو عسو ايدال كا كينان شركة تلا سوم اسلامار كانا سامين دونا قلينا بلا اشا ايا وحال كاسي كا هالي او كوسو دويي ربين حلبان كا ترسان قولها وكيلا دا سومالي لانو شركة دا كو اماني دور كا ايكا جرتو اريما بلوشدا Grafts and flaps take care of burns and birth defects like the cleft lip and palate and the synactyles of the hand and feet and things like that. To assist the country of Somaliland, that is my second time to have come here, and I'm very happy the way we have been received. And I will let Dr. Gordon himself. Sidoo kalena madaxa shirkadda gobolka Saaxil iyo waliba madaxa suuqeynta ee shirkadaasi ayaa isaguna halkaasii hadalay ka soo jeediyeen kaga waramay doorka ay nimankani ka qaadan doonaan iyo qalinada ay qabanayaan dadweynaha ku dhaqan Soomaaliland inaanay wax qabadkii koowaad ahayn ee tala Soomaaliya qabato ay yihiin dhakhaatiirtani dhakhaatiir Mareykana oo ay tala Soomaa ugu deeqday dadweynaha Soomaaliland inay u sameeyaan plastic surgery uguna sameeyaan cusbitaalka weyn ee Hargeysa aanu ka yeelanay wasaaradda caafimaadka runtii waxaan u arkaa inay tahay fursad wanaagsan oo ay ka faa'iidaystaan dadka sida xun qaninku marka hore ugu dhacay iyo dadka guuniinka runtii qaninkan oo ah mid dalkeenna ku cusub run ahaantiina insha allahu tacaala rajeynaya dad badan inay ka faa'iidaysan doonaan shirkada Talasoom ayaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee laga leeyahay dalkani Soomaaliland Cabdikariim Saciid Saalax Telefishinka Caalamiga ah Hong Cable TV Berbera